سلابان عيسى حقلتوس يو سيركي وري وسارة عافمات كسومالي لان وكا قيب قليا شركة قولا دعي حسبيقا قلمية وقفر مي مقالة بورا ما ايا مركي وقو ريسي كهدلاي ورر كشيقية ان مدحوينها سومالي لان ودوان ومقا عابدون حل وسير اغس وسير حقلتوس يو وريسي قارة سيني ستار تي في ايا شيقي انا قو مدحوينها رمتي ومدحوينها يجي صاحبانون هاي hawlaha wado ku taageera ee maalintii dhaweydna ee isbitaalka deewaan wan la socday dadkuna macnaheel kale gidisan bay arinta u qaateen oo ay kamitay taad sheegaysay ah in la soo celinayo laakiin arintaas ma jirto madaxweynuhu soo celin karaa de markuu doono isagu laakiin imu wadin oo ulamaan socon inay tahay fariin inuu soo celinayo sida dad badan oo turjunteen ee diyaarna waanu ahay in adii horena waan dadka waan ugu shaqeeyay imikana diyaar baan u haynaan wadanka u shaqeeyay geesta kale maran weydiiyey halka uu jecel yahay inuu ka gaaro siyaasadda iyo inuu rajo kale ka qabo inuu mar laba tartamo wuxuu yiri runtii dehan siyaasadeed waan leeyahay wax waliba aan kulliba markeeda laga hadlaa maanta tartan iyo madsiro marka hanka siyaasadeed ay ugu jira markuu haboonaado baan ka hadli doonaa insha Allah iyo waqtigeeda Saleeban Ciise Xaglatoos ayaa xukuumadda Axmed Siira iyo xilka wasiirka caafimaadka u hayay muddo dheer sidoo kalena wuxuu ahaa musharax kaliya ee la tartamayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland xilligii lagu jiray shirweynihii xisbiga kulmiye Maxamed Cabdiraxmaan Star TV Boorama